معاميش مالقشيغا كوسميي شركادا اونلاينكا ايه فيوجر تريدرز او اسكو صباح كاسميي بارتماها مقالادا مقدشو ايا مداحدة دولادا صوماليا كوحو سودا ان هانتدودا حيرادا لغا قادو شركادا انا لوفاس وحاوحا ان اي سيفاها فاسونو شاقين ان مامولكا شركادا فيوجر ايو شاقين ان هانتدودا ايو هايان بارسي دولادا اي كادر بدين ان اي عدالادو شاقايسو هانو كلا عطيس انا كلا عطيني يا ربنا انا كلا ما عطي في جوجر قصار تهل كاسا كبحينا انا قصاري فايدة مركة هرنو يباكو هذا قلنا لكن انا دولت وحكا عطسنينا انا اينا سيسو انا نكي نوها يملكيها هداي رفتو مركة حولا اينا سيسو ها عيش تهتي رفتو انا كلا حرمنا لعطيني تد اغوانا لعطي ماشا كشتين تد من يعني قلا يعانا قلا يلعا كشتين انا كلا وحما هيسنا وحي هيسنا هل كانوا كشبنين دولت معنا قبطين انا وحيسا انا وحاوني من ماشا لعطي نبي fuujar tradi ay naga qaaday oo ay nagu shaqeynaysay ayaa dawladdu waxay ku talagashay inay macnaha lacagtaas iyo shaqaalaheeda iyo macnaha bulshadii kala labadaba cabriso marka waxaan ka codsanaynaa qolyaha shaqada haya oo fuujar tradi waxay dhahayna wixii la diyaar aan lahayn laakiin dawladda ku dhagan dawladda marka waxaan ka codsanaynaa ayada intii nabadbaadin lahayd oo shacabkeeda iyo masaakiinteeda iyo agoonteeda iyo dadkeeda u hiilin lahayd inay maanta ayadii ka heliso ay lacagteedii tirada annagana lagu soo wareejiyo annaga macnaha qaadanayna le annaga qaadanayna waa ay moogtahay mar haddii lacagteena lagu soo wareejiyo qofkii loo dhibtay adiga mid tahay annaga qaadanayna waa ay marka waxaan ka codsanaynaa in ay naga joojiso qalalaasa iyo buuq ay dadka ku wado waxaan ka codsanaynaa nimanka naga xilma future shirkadan u xirayeen inay ayaga haystaan iyo inay haysan labada sarta anaga ma cadeyn karno laakiin waxaan nala soo sheegay inay u xirayeen nimankan dawladda anaga waxaan naga maqan xoolahayni dawladda xoolana ma siiso shacabaanahay shacabkeena waxaan u jiribanay shacab lacagteena waa noo lagu shaqeeyahay waa qaadeynay waxaan codsanaynaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare xasan cali khayre waxaan ka codsanaynaa in ay hantideenna noo soo fasaxaan annaga dad masaakiin oo shacab aan nahay gaari gacanlayaal aan nahay masaakiin aan nahay hantida meesha waxaan u dhigannay inaan wax faa'iido ah ka helno faa'iido inaan ka helno ayaan u dhigannay ma aha dawladdeenna inay annaga nagu tumato waxaan codsanaynaa annaga hantideenna inoola badbaadiyo isku soo baxaan macaamiisha shirkadda online-ka ee Future Traders oo maalintii sagaalaad ay ka dhigayaan Muqdisho ayaa ka duwanaa midkii maanta Muqdisho ay ka dhigeen waxayna hoosta ka xariiqeen in shirkadda aanay dacwo ka ahayn kuna qanacsan yihiin adeegyada ay u hayso bulshada xanad cali guleed goobjoog muqdisho